قرحي إفكاني هرتم عليك. السلام عليكم في دوان أكسن هبي وانا أكسن جمعة مبارك جمعة جميل وإذا سلام يا لما أنتين مال والبقى دونك جوكتين السونا قد دنبوحي سلا وأنا وأولا الكين محن بسكوت هالكا توسنا وغلا سعطانا وجانا الكين محن بسكوت أوفيشال هادي عاد نوع السوب تاي أو أي تهمر أوريسون صوب وقتي هبينا آت مالنا آتو سبسكرايب سار أو قبل الكفورو أو فيديو غنا لايك سار فيديو غنا لايك لدا شروطها جنال كي كمي تاي دابا صوب وقتي تينا لايك تا أو سبسكرايب كا مرايا انتان براكا قاديا مرقيو أي صوب بحوين فيديو غنا لايك سار سبسكرايب سار قبل الكفورو انتو وفري أدي هذا هو ما سنتكون سلو قناة كينا عاو وحربا وحير إن الله إنك فوق هذا مرة هو سومالي ويني وكلام ما نهر سومالي عادي ما وحير هذا الصوب حان أنا فيديو والبول صار أو فنيا أما وح كسابسن كومنتيك إسكا جلابس كومنتيك فيديو والبو سوى بكرة قصدي كومنتيك كقصر بنا والله بيني دي مشي جاي إلى نوكا كينا هبين دوينا وحاهيس سو سارتي كرباشا ووالئة استغفر الله استغفر الله استغفر الله انت انكوش على رسم ريس او اي كوباب اني سو كو كرباشي سو اتقاني اللي نشيق معي حاجي غوري اوكي كو هاي سو حينا قطرتو حي قبسات سوشيال ميديا ميل والباي قبساتي تطبانا حاركا كومن ديك سو قراي ونهاية استغفر الله استغفر الله intan idin taawani barankiyasha sameen jirteen ee jacaylka beento jineysen inta idin taaw Soomaalida wallahi fani way kadib heestas ayaa hal habeen le kasoo wareegtay kadib ayaa waxa hees ayadana sidoo kale jawaab ah oo wali ah kisto yar kamin soon soo qaaday haajiga de ee boodil ugu xuxuxay adeen wax waajiga xuxuxay ee mugti aba waxa hali dal ku jiro guri dhagax nin ku jiro ama jiinkad ku jiro agaa tur looma bilaabo adoo sar dhalaa ku jiro farxaan yar hees kala kacsano waalan soo wado tusma janaala la soo geeyay tusma filmis wax yar ila daawada habad balbalar ku soo wate hees tort sida loo duubay iyo sida loo matelayo meel maqaayid camal ay ku matelayaan ay wax ka cabayaan ay joogaane habad balbalar ku soo wate كومنت يا إذا آخرين دونا عم تسمع فيلم سك أركي دوتيرة والله هو وضيع بيصير هونا أتوا كومن سون واي صدون سكان وباك سو بحدي وحوين ماهن وحنا سو قاضي فرحان يرى وفنان سوماليت عادي واي هسو قاضي كرا مدام قفك فنان ويه فن يه جبر ولا قاضي كرا أصلا ويلو أيضا ويلو على قاضي كرتا وحوين ماهن فنان الدنيا وشقة وشقة هذا يوتيوب كمان تا gabar youtuber adeer tokal ka siisin wiil youtuber day tokal ka sanayaan wal isku daneysta ma fahantay bal ila si daawada shalay egmadi urkay gubto qalbigay haye waxa way heestas qofka qaadayo wa farxan yare isla jaa soomaalida waxay ku xugmiyeen heesta istaghfarullah in heesta يعني هس أفر دقيقة سدع دقيقة مركي تاي أو دقيقة ستيت أو داوتيت أو مر هذا أدو حدود اللحن كيس كان في أريد أفهم تدو هلا لا أو دقيقة ستيت أوجان كرتا إني أمان تاي إني كرباش تاي إني تي رسم واحد دقيقة سن كرباش عادي إلا ما عم ما بدين تاس تفر سافر أنت مش علي إبر كاجا إت إول أنا كان لي عمل وأويت قبل أسوأ ما لي في عيين waxay jecel yihiin ragina hor mariyan ragina heer garsiyan nin walba garow ninkeed nin adduunka uu shidan inuu noqdo laakiin dibka jir waxay tahay in gabdhaha wax yar ay ku qabtaan iskhilaaftiin oo ku sheeganaaya bal si dhigista way olorise qorni ifkani hortumaadiga umar leh quruxda ifkay hortumaadiga ka dhacda quruxda ifkay hortumaadiga حفظ الله سوق هذا إنه ما شاء الله وحوى سكفى صحن تاي وسك أنت صورته هردعي هست أوكي كبروا الله سوق هذاي
waxay tahay dadku qaar ba waxay kuleeyihin naxaas cusub samaystay qoftan xaggee ugu jirta talyaani ka timid oo baasaboorku ka raacay hebel ka raacay waxaas anaga shaqo kumali maba oginba waxay tahayba inay la qaadayso heesta inay la jilayso inay masraxa u camirayso keliya wax aan ka ognahay ma jirto habriirtiistaay xataa ma ogin laakiin soomaali commentiga bal waxyar commentiga ay akhrinayso mobaylkaysiiba waxaa ku qoran jacaylow xaal qaado ay soo qoreen qof meeshaana qofna inuu intuu u qalmo in ka badan hasiin weligaa okay jacaylow xaal qaado qof walba intuu u qalmo in ka badan weligaa isku siin taas horta waa la qabaani fikradaas qof walbo intuu kaa mudan yahay ka badan haddaa siist wax walbo waxay isu bedelaan wax walbo laga badbaday lidkooda isu bedelaan jacayl haddaa ka badbadiso xadaaf iyo ixtiraam xadaaf qofka siisid nacay uu isku bedelaya sax waay ubaxa xataa biyuu ku baxaa okay biyo haddaa ka badisa nuu dhimanaya wax walba qiyaasa ro okay qofka labaad kow haddii aad xabsigii kow kow haddii aad xabsigii rasmi kasoo baxday jaa naag ku dhegdhegow maa bilaawday waa wax saas u baabinaay gabdho leh waa comentiga kulli waa geli kartay tusbo hadday naagaa isku hiilin lahaayeen lama arkeen doqon xuno gabadh xumeeyey noocaanoo kale in la buunbuuniyo okay gabdhaha leh waa mabaadi bal wax yar heestaan ku nasana bal aha qof quruxdii ifka horta maadiga qoftu saas salaaxa mabaadi kuxumeen caadi inay taa ujeedin horta dhib malahan kointan wuxuu kuga qoray tusmo filmis aad iyo aada muuqaal qurux badanaa soo wadiin waa idin sugeynaa hore u socdo okay istaqfurullah intay ku jecleed rasmi farxaanoo yahu ay soo qortay middaan team rasmi rais heestan waa in aan la dhacnaa disliked waa gabar aya la dhacnaa dislike oon ceebeynaa midkan aan ku baranay rasmi darteed bal horta qoftu waxay tahay hala ogaadaba hala ogaadaba bal ma fanaanada ma lahiisuusa mucamiruusa habrirtiisa kana yaa lala horboodin yaa lala horboodin waxaan waan iska baashaalayaay soomaalina waa taqaaniin awalba horaa idii sheeg aniga awalba soomaali waxay kuxun yihiin awalba soomaalida waxay ku xumaayeen jacayl anagoon aqoonin jiliin anagoo aqoonina saas loo kala badbadinaya lalalalalala waxaan ahayn laiska dhigaya brankii been surprise been hadiida been waa soomaali romantic ma aha waxa isuma ka keento muuqaalanka soo samaynaya horta insha allah beri inaan soo geliya gahisaab beriyaan soo daynaya muuqaal ah lamaanayaasha social media caanka ka ah oo jacaylka balaayada xadaafka soo jilo maxaa degdeg burbur degdeg ama kaltag degdega aa ku keena insha allahu beri insha allahu la socda insha allahu beri aan soo daynaya aan soo gelin doonaa marka soomaaliyay soomaaliyana horta anaga jacayl beena xadaaf beena qabalo beena la jilaya haddii la kala tagana ninkii naagta caay waxaa leedahay labadaana weligood weligood wanaag dhex maray saasaan isku baabinaya ku waxaa arkeeba qurbaha ugu badan markii la kala tago kaa dhammaystayey uu yiri ninki ma dheef baa kugu hartay uu isaga soo qoraa facebook gabadhii waxay soo qore tagtayyaa ku tabay kaa dhammaystay ma dheefaa kugu hartay marka ma wanaagsana qof shalay ah walaalnimo idinka dhexaysay walaalnimo kastoo ku xiriir idin dhex maray ama caruurha ku dhasho ama iyo kuu dhalin ood guri iyo nolol iyo jiif iyo wax walba wadaagteen haddii beri calafka uu dhammaado waxaa wanaagsan ani ahaan wallahi bilahi qof aan kala dhammaanay weligay ma daba socon intaa qofka haddaan kala dhammaano warkiisa iyo hadalkiisa intaan wadwado micnaheeda waxay tahay weli waa jeclahayba qofka haddaanba warkiisa aan wada ani weli waa jeclahayba waa kala dhammaateen waa calafkiiaa dhammaaday just friend is naqda bis meela ku caynin meela ku aflagadeyn iskaba dhaafba dadka waxba isu dhalin dad wax isu dhalin shan canug li canug toban canug isu dhala waxaa arkay odaygin xaggu kasoo caytama habartii xaggee kasoo caytama gembaraal isu qaadanaa qalalalalala caruurtu ha maqlaayan caruurtiina waxay leedahay abiin saas waay habartiin saas waay qaba ma fiicno farxaano aan kugu nasana bal waayar marka ma wanaagsana calafka hadduu dhammaado
inaagii walaalnimadii wax walba isugu ilow, gaar ahaan gabadh hadday caytan tahataa ee erey xun ku dhahdo. Inkastoo hadda gabar ixtiraamkeeda uu dhammaaday, awl la ixtiraamiyey raggii wanaagsanaa, gabdhaha ixtiraama ay dhammaadeen, gabadh hadday caytanto wax walba ay ku dhahdo, si walba ay kuu cayso, waxaa lagaa rabaa adiga inaad isaga aamustid. Aamusnaanta wallahi jawaabta ugu kulul waay. Intaad meeshaan hadda waxaaba yimid, haddii lakala tago nin inaag, ayadana ninay ku boode asnaa uu ku booda bil lama jooga. Waxaa isleedahay war dadkan xaggee ugu jireen horey intay isqabeenay isjeclaayeen, may midaan nin shukaansanaysa asna nin usii ballansanaa, balan e balan a iyo balan b ay kadhiin labadiina a waa haddaa isfaham weyna b ay ku haada asna b ku haada. Marka waxaas oo kale ma wanaagsan. Heestan hadda waxaa jaa lasoo dhahay Farxaan oo hees kusoo karbaashay rasmi. Bye bye.